wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceyrgaab oo ayaa saaka kormeeray qaybaha kala duwan ee maxkamadda gobolka Sanaag tan Rafcaanka iyo degmada Ceyrgaab. Waxana wasiirku uu kulan halkaasii kula qaatay mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Sanaag, xeer ilaaliyaha gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Sanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasii ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda Rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle oo wasiirka faahfaahin ka siiyey sida ay u socdaan howlaha maxkamadaha gobolka Sanaag. Aad baan wasiirka u soo dhoweynaynaa kormeerka uu noogu yimi, waayo wasiirka cadaaladda qaranka Soomaaliland weeye, garsoorkana waxa weeyaan wada shaqeyn baa ka dhexaysa, dastuuriya baa ka dhexaysa. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka wasiir, waan ku soo dhoweynaynaa, waxaan kugu ducaynaynaa howlahaaga wasaaradeed iyo tii aad gobolka u timiba in Ilaahay ku fudayo. Shaqo fiican baa noo socota, shaqadaasina waa shaqo waajib nagu ah inaanu qabanno. Garsoorku waxa weeyaan qalbiga dowladnimada weeye, agab lagu shaqeeyo. Tan ugu darana waxa weeyaan agabka gaadiidka, oo laba gaari baanu haysano, midna wuu naga fadhiistay, ka kalena imka ma shaqeyn karo, wax badan ma shaqeyn karo. Marka waanu kaa codsan doonaa in aad noogu hawl gashid. Ciyaalaha kaloo baahiyaadka u badan yihiin, dhismayaasha ayaa ka mid a. Maxkamaddu dhismayaal ma laha. Waxyaalahaan aad ku aragtay maxkamadda dhexdeeda annagaa dhammaan inta badan wada samaysanay oo kororsanay, waayo danta iyada weeye inaanu hantida iyada iyo u horo iyo muruqa iyagaba dhismayaasha oo mushaarka iyaga aanu ku qabanno wixaanu awoodi karno. Imika dadku waxay yidhahdeen ma hay-adaa idin dhistay, maya annagaa dhisanay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo geesiisa halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Sanaag uga mahad celiyey dayactirka ballaaran ay ku sameeyeen muddadii ay joogeen maxkamadaha gobolka Sanaag. Waxaanu idinka mahad celinaynaa oo runtii aan indhuhu ka qarsoomi karin waxqabadka ballaaran ee aad qabateen, sida aad u dhisteen maxkamadda gobolka iyo xafiisyadiinna, iyadoo aan cidina idinka caawin oo aydan kharashna dowladda dhexena ka helin, hay-adana ka helin, idinku inaad mushaharkiinnii iyo lacagtiinnii howlwadka ku dhisteen maxkamaddii iyo xafiisyadii aad ku shaqaynayseen, runtii taasi waa muwaadinnimo weyn. Annagu wasaarad ahaan, wixii baahiyaha aad faraha badan aad sheegteen, waxyaabaha faraha badan inta muhiimka ah, diyaar baanu inahay inaan wax idinkala qabanno. Shaqada ballaaran ee aad haysaanna way idinka mahad celinaynaa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyrgaab. macruuf construction real estate. macruuf construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido kireynta guryaha u wacan. macruuf construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceyrgaab, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kasta yihiin, waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. macruuf construction real estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kireynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii lamida. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay macruuf construction real estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makhaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.